dawladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Soomaaliya waxay uga digtay inay ka fogaadaan banaanbaxyo la filayo inay maalinta berita ah ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dawladda Mareykanka ayaa ka digaysay in mudaharaadyada ay ka dhashaan rabshado iyo kacdoon shacab, waxayna muwaadiniinta Mareykanka ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha ay ka dhacayaan. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay mudaharaad, taasi oo looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyagoo diidan dib u dhaca howlaha doorashooyinka dalka. Dawladda Soomaaliya ayaa mamnuucday isku imaatinka bulshada, waxayna tani keeni kartaa isku dhac dhex mari kara ciidanka dawladda iyo ciidamada ilaalada musharaxiinta. Xiisadaha ka dhalan kara mudaharaadka berita la filayo ayaa goor horeba laga sii dareemayaa magaalada Muqdisho, waxaana mucaaridku doonayaan inay awood ciidan ku difaacaan mudaharaadayaasha isku imanaya. Shukri Cabdiraxmaan Qaasim, Bulsho TV. Ma ogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasi oo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba se bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.